xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga ayaa xafiis cusub ka furtay xaafada Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Xaflada furitaanka xafiiskaasi cusubna waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga ahna Musharax Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciiro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga wadaniga. Waxaa sidoo kale xafladaasi ka qayb galay madax dhaqameed iyo dadweynaha xaafada Sheekh Nuur. Dadweynaha xaafada Sheekh Nuur ayaa si diiran u soo dhaweeyay xafiiska xisbiga mucaaradka ah wadani uu ka furtay xaafadaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii: saldhigyada berbera laga baxshiyo sababta loo yeelay, raggeena saxiixaya ee sulka laga qaaday, odayada siday sixir cabeen siyo odhanaya, soomaalilan waxay rabaan inay siqiir shaane, carab maaha nimankay wadaan caraqaa tuuye, war carab maaha nimankay wadaan caraqaa tuuye, cadowgii islaamka berbera lagu casuumaye, nimankii ciraaq laayay baa lay carbinayaa. Hogaayaha xisbiga uu cadde marka saddexaad madaxda xisbiga uu ka mid yahay Xamarti iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee xisbiga wadani iyo gudoomiyaha garabka haweenka iyo gudoomiyaha xaafada ee xisbiga wadani Mudane Cabdiqani. aad baan u soo dhaweynaa gudoomiyaha xisbiga wadani ahna Musharaxa. Kulmiye wuxuu haystaa inuu Sheekh Nuur dayaxa ku yaallo, inuu Soomaalilan ku yaallaba mooga, bal aynu yara xasuusino inuu Sheekh Nuur Soomaalilan ku yaallo. Iskuulo hagaagsan ma lihidin? Miyaad haysataan goobo caafimaad? Miyaad haysataan meel ay caruurtu ku ciyaarto garoomo ah? Miyaad secondary iskuul leedihiin? Miyaana laydin ilaabin? Wadooyin miyaad leedihiin? Dee waxaa laydin haystaa inaad dayaxa ku nooshihiin, inaad Soomaalilan degantiin ood Hargeysa degantiin, ba idinma idin ma oga. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, 7 sannadood baynu fartaa lagu khasaaray. 7 sannadood xukuumaddan xurma daran, xukuumaddan aan ogayn inay dadku ay yihiin dad nool, dadka garan waayay sixir bararkunu dadkii buu dilayaa. Ugu dambeysay waa tii aanu nimid masaajidka halkan ku yaalla maalintii Jimcaha kula tukanay, sheekhii mu'adinka ka ahaa xaafadda masaajidka ugu weyna masaajidkaasi ribada ku ag yaalla Sheekh Cabdullaahi, oo markaa dhintaanu geeridiisii ku soo beegannay, gudoomiyuhu agoontii uu ka dhintay Sheekh Cabdullaahi laba guriba u dhiso waa kuwa dhinaceenna deganay, iminkaanu booqan doonaa wadogtiina soo maasa. Ninka sidaa idinla dareenka ee idinla damqanaya ee duruuftiinna og ee baahidiinna og ee xaafaddana u xisaabsan tahay weyaan ninkaan idin wadna. Marka waxaa ku tallaabsanayso inay tahay dhib ku habsatay Soomaalilan, ilaahayna ka baryayno inuu ilaahay ummadda ka dulqaado. Amiin, amiin. Waxaan jecelahay runtii oon usoo jeedinaynaa xukuumaddu maadaama ay wixii qararku lahaa afar inay yidhaahdeen ee dadkan iyo dalkani ku soo dhintay ee halganka loo galay ee lagu soo baabaay ay yidhaahdeen ummadda iyadii baa dhibaataysan oo kari kari bayno, wixii ay ku bedelayeen ay ummadda u ballan qaadeen inay caddeeyaan baa laga rabaa. Bal waxaa 18-kii May ay dowladdu ku bedeshay mutalaaxoo dadku ku dhintaa oo loo gurmo waayaa, mucaayinaba loo gurmo waayo, ciddii u gurmatana la xidhaba, ma taasaa lagu bedelay halkankeeni oo xuskiisii loo daayay? Ma sidaasaa shacabiga u yeelisan? Maqaynaa sida ballaadhan ee milgaha leh taageerada ay rabaan in isbeddel yimaado. Insha allahu isbeddelkaa doonaysaanay khayrka qabaa, wadani baa keeni doona halkan. Kulmiye warkiisa waxaa dhameeyay caasho dacar.
nimankaa berberay iibinaya ee goa ku qaadaya. Maxaa ka tidhaahdeen? Mustafa Maxamed Cumar, Star TV, Hargeysa.